النجو واحد ولا هاي النجو واحد ناي وزع الفضياشة وجامياشة مرشدة إيسو مالا وحي الواتي مستقبل له جاسمينو ديران wadugsi noocis ku cusub yahay magaalada Hargeysa iyo sidoo kale guud ahaan deegaanada Soomaaliland oo markii ugu horeysay laga furay magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland waxaana dhigtay in ka badan 700 arday culuunta kala duwan ee dugsigana lagu bixiyo ayaa hoggaaminta iyo sidoo kale xirfadaha nolosha telefishanka Star ayaa u qalab qaatay inuu xog dheeraad ah ka ogaado dugsigaasi waxaana ugu horeyn weydiinay waxyaalaha kala duwan ee dugsigana kaga duwan yahay dugsiyada dhigaysa ee magaalada Hargeysa qaar kamid ah ardayda kala duwan wax ka barata dugsigaas oo ka badan 700 arday waxaana hadaladoodii kamid aha magacaygu waa Yaan Maxamed Ibraahin waxaan ka tirsanahay maxadka xirfadaha nolosha dhismaha waa waxaan ka tirsanahay ururka Predicators ee samayn hore waxaan loo sameyn magacaygu waa Yaan Maxamed Ibraahin waxaan ka tirsanahay maxadka xirfadaha nolosha dhismaha waa hadaan isku dayo su'aalaha aad weydiisay waxaad ugu tiri maxad caqabado inta leeg ba ka sokeyay hadafka doorsiin nolosha noqotid waxa la raadaa marka dooni sidii inaad haf gaadid ama dadka ugu badan imka guulaha gaadada caalamka kris ku jimisid waxa la raadaa gabadhii ugu badan ee dunida guulaysatay waxa lagu tiri waxa la raadaa laba saacadood buuq badan isoo loo yimid waxa lagu raadaa waqtiga laba saacadood uu qabtaysa waxa weeyaan iyadu guul bi gaadho waxa doonaysa inuu gaadho dhiri geliso anuu horta mustaqbalka waxaan doonayaa inaan noqdo badafkiigu waxa weeyaan inaan noqdo dhiri geliye caalamka macalla sabro la raahdo advisor oo dalka Mareykanka wax ka dhiga waxa weeyaan waa dhiirigeliye caalamka in ka badan malaayiin kun oo qof la dhigisita aan waxaan jecelahay waxa dadaalaya xajabaas u dhaafa una gaara waxaan jecelnahay dhiirigeliye caalamka noqdo kun qof in ka badan aan noloshooda bedelo waxa la raahdo marka hayf doonisid anba marka imka kale waxa jirta nolosha kale imka nolosha kale de nolosha aad ku nolosha kale waa sida anaga kamika qoys baan unahay qoyskayga soo kale qoyskiina marka sabriiska meel baa lagu soo hirtay qofo markii qofo buu qaataa qofo gacan buu qaataa laakiin anuu marka halka soo galay ama marka bibes ku soo biiray nolosheed markii hore saayay laakiin imka saytay aniga markii hore nolosheed waxay ahayd halkan u socday halkan ka socday ma garaneen waxa imka amba waxaan anuu ku aanu ka hanay isma garaneen waayo nolosheed kale imka waqtigeeyo kale imka kale nolosheed waxaan ka bedelay isbeddel badan ma ku sameeyay waxa la raadaa dadku imka markii guul gaaraan amba habeenkiyo kale today maanta maxaad qabanaysaa habeenkii qabtaa maanta waxaan qabanaya waxaan ku guul dareystaa maanta waxaan ku guul dareystay waxa laga yeeshay shanta waqtiga aan salaad tukan markaa waxaan ku guul dareystay maanta amba islaay maanta waxaanad qaban waxaan raadayo kale maanta waxaan maad qaban ha ama maanta kale wadku guulaysatay maanta habeenka ku guulaysatay dadku waxay sameeyeen Soomaalidu summer time meelaha bay dadka ay ku cusmeen naftooda laakiin anigu waxa la raadaa naftooda markii cusumisay summer time u baahna karan u baahay laakiin naftooda waxay baahantaan dadka hore oo ugu cusumin ama naftooda freshka halka meel isii xanta laakiin freshka habeenka halka kala noo dhigta magacaygu waa Waar Cali Axmed waxaan dhigtay Institute of Bulletin Basic Graphics kii sumaynay jaamacad ka dhisida xirfadaha nolosha gundhiga waa marmada meesha magaan soo galay leegan sama garo wax aad ma baran jirin laakiin maanta xagan soo galay wax barashada horta aad iyo aad baa isku dooshay way isbitishay markii xagan soo galay waxa la dhigay waxaan isku galagu bilaabin oo waxa lagu dhigay isku waxaan lagu dhigay jirin maanta isku galay oo qoray lama dhigay jirin mustaqbal samaysto oo waxa la dhigay jirin ajbaad sadii san daaf Soomaaliga u sameeyna xisab san waajna maanta xagan imid waxa lagu dhigay waxa lagu dhigaya san nolosha u sameeyna isbeddel mustaqbal fiican aad u gisanayd meel fiican aad u gaari leh anoo farastiwankii waxaan ahaa arday dhigta iskuulka dabadeeto nolosheyda markii hore sax ma ahayn waalidkayga mar walba aan isqabsan jirnay soo hooyo iyo wax maala yacni ayaan ka dhamaan jirin laakiin macalinkayga Cabdullaahi Cabdiftaax Cabdullaahi oo Cabdi wuxuu baray sidii waalidka loo la xiriiri lahaa oo maanta waalidkay markan soo galo aad iyo aad bay ugu farxayaan waxaan doonayaa shaala bismillaahi kariim inaan noqdo daktar dhaqtarkaas oo ku takhasusay xagga neerfaha iyo lafaha sidoo kale waxaan noqon doonaa dhiirigeliye weyn oo dhaqtarkaasi uu ii raaci doono dhaqtar qalbiga dadka daweeya insha Allah bismillaahi kariim tooni laakiin si inaan noqdo wasiirka maaliyadda kamaanta laakiin si waxaan doonayaa anigu inaan noqdo wasiirka maaliyadda mid ka duwan oo dalkiisa iyo dadkiisaba anfaca oo ku maanta aana sida wasiirka maaliyadda hebel baayacay wax kale aana ka hadlin laakiin si halkana wax inaan noqdo mid ka caafimaad qaba waxa soo dhan si laakiin noqda mid dadkiisa soo jeeda isla marhaanta dadka masaakiinta aad u caawiya waxa kale oo aan anigu rabaa inaan noqdo qoraa isla marhaantaana buugas u socda insha Allah ilaahay haddii uu guuleeyo waan doonayaa inaan noqdo qoraa weyn halkani waa mid ka mid ah galaasyada dugsigaasi ka kooban yahay waxa fadhiya in ka badan 15 arday macallinku waxa uu sharaxayaa macallinka ayaa u sharaxaya qaabka hoggaaminta iyo sidoo kale xirfadaha nolosha ayaguna dhamaantood waxay u dhageysanayaan si habsami ah maxaa ixtiraam ku waa maxay
ayaa naftaada marka hore u muujisay tixgelin aad u sarreysa iyo dadka kaleba maxaa lagaa rabaa inaad yani waa habdhaq ixtiraamka lagaa doonaya muxuu yahay haddaad bulsho ku nooshahay ama dad la nooshahay for the first waa inaad respect yourself naftaada ixtiraam respect yourself and others inaad naftaada iyo dad kaleba aad ixtiraamto tiyanistaanow isa sacabiya hal mar intaasi kadib telefishinka star waxaa la hadlay maamulaha dugsigaasi siyaare axmed siyaaro waxaanu ka sheekeeyay marxaladihii kala duwan ee dugsigani soo maray iyo cid lahayd in dugsi lagu dhigto hoggaaminta markii ugu horeysay laga hirgeliyo magaalada hargeysa caasimada Soomaaliland waxaana hadaladiisi kamid ahaa of building basic life skills I'd like to thank everybody here all the people who are contributing to the Institute of Building Basic Life Skills here at the Institute of Basic Building Life Skills or IBBLS we train students how to be leaders we develop their leadership skills wa Abdusamad Ali Ahmed Yahrir Muhammad Kosar television ka caalamiga Star TV Hargeysa